رئيس الوزراء هدل كاسي شابان شينس آبت عيان نقن يهو غاميه وغو هرية يأجي نبيا إسلامر كاسي لكونا لأيشا مدحوينها عصوب هدل كمريكان كا دونال ترام رئيس الوزراء شينس آبت عيان تان إيا انتي لدورتي وحاو شيغي إنو سي آمينا دي كوشير تاولا شاقين دونا مدحوينها عصوب هدل دورتي دل كاسي مريكان كا دونال ترام سيو أدون كو نقضو ميد نبطون كولان كاني لابد مسؤول كودح مري مغالة نيويورك اي ودن كاسي مريكان كا عيا وحاو iyadoo laga walaacsan yahay saaxiibka ugu weyn ee Tokyo oo ah dalka Mareykanka maadaama uu madaxweynahan cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump uu hore u sheegay in dawladda Japan looga baahan yahay inay bixiso lacag dheeraad ah si ciidamada Mareykanka ee waddankaasi ku sugan ay u sii joogan Donald Trump sidoo kale waxa uu hore u sheegay isla markaasina uu dhaliil xoogan ka muujiyay heshiiska ku saabsan ganacsiga ee ay hore u wada gaareen waddamada Japan iyo Mareykanka heshiis kaasiyo oo hore u ogolaaday madaxweynaha hadda jagada sii banaynaya Barack Obama heshiiskan kaliya kuma koobnayn wadamada Japan iyo Mareykanka sidoo kale waxa ku jiray wadamada dhaca badda Pacifica isagoo heshiiskan ku saabsanaa ganacsi ballaarin dhexmara wadamadaasi iyo dalka Mareykanka laakiinse waxaan loogeyn waxa uu ka bedeli doono madaxweynahan cusub ee dalka Mareykanka Donald Trump